salaadinta dhaqanka gobolada awdal iyo salal ee gobolada galbeedka Soomaaliland iyo dhalinyar xil dibaana wax karad ka soo jeeda gobolada galbeedka Soomaaliland ayaa maanta shir jaraa'id ku qabtay magaalada Boorama shirkan jaraa'id ayaa waxay kaga hadlayeen weerarkii lagu qaaday guriga uu ka degan yahay caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa wasiirka wasaaradda boosta iyo isgaarsiinta Maxamuud Sheekh Cabdullaahi Ciige iyagoo xukuumadda baa ku diray إن أي فلكم فرش حن لعدي جيس تشرع جهر كنان. أنا جو أه بيلها مكاهيل وعلى رأي دولدو سوبر لا ولا لجبارك بيلها أرن عي كاس وكله وعلى أركي وعلى مقلي مثل ما هو كو هلا هلا عدي نكاتو جتي هدي وسير داخلي تاي هدي كحجي جيس تاي هدي عيد ماذا أملي تاي waxaan leenahay wax kale oo kasta waa la soo yaraa waraaq yar oo meel lagu hawlo ku hawlowday baa la soo yaraa waxaan leenahay kuwii mashiinada lagu ridqay baa la soo yaray oo suldaanbaad ninka hadlayay waxaan leenahay hal leero cidii wasiirka toogatay taa dawladda kulmiye jirtay iyo tii kale gooraysayba waa kow waa laba arag maanta ugu horeysa waxa weey inay maamulka xukuumadu keenaan cidii ka dambeysay ay keenaan hadday keeri waayaan de dhulku waa dadku waa qabiilo walaas wada gararaya waxa dhacay iyo wasiirka amniga wasiirka xigeenka arrimaha gudaha ee nabadgelyada sida uu hadlay shacabku waxay ka gariirsan yihiin la yaabay in hadalkii uu ku hadlay wasiirka wasiir ku xigeenka arrimaha gudaha ee nabadgelyada geesta kalena xildhibaanada iyo dhalinyarta oo hadalkooga qaatay ayaa waxay yidhaahdeen waxaan aga fariin cad uga dirayaa taliyaha ciidanka booliska janaraal fadan waxaan leeyahay hawshaasi habeenkii dhaw dhacday adiga ayaa dushaada saarantahay nasiib darro ku tahay waxa weeyaan ninka la yidhi wasiirka amnigu yahay ee hadlay ee yidhi guriga banaankiisa ka dhacday annagu waxaan u haysanay inuu ninkaas ka dambeeyay waayo gidaarka ay xabadu ku dhacday baa la arkayaa oo banaanka ka dhacday uu yidhi yaa waxaasi waxaan u arkaynaa inuu wasiirkaas ka dambeeyay arrinkaas maxamed muuse ayaa looga fadhiyaa inuu ka jawaabo wasiirkii arrimaha gudaha uu joogaan maalin yar Hargeysa faratoon xigeenkii baa joogay wasiir dowladdu ma bananaayn baa inuu ka hadlo wasiir dowladdu inuu ka hadlo arrintaas marka xagga sharciga iyo nidaamka la eego wax u taaliba ma aha hadii way wasiirkii wasaaradda joogay qaranka Soomaaliland iyo shicibka waan ka tacsiyeynaynaa arrintaas waxay ahayd arrin fool xun cidda ku kacbayna waxaan leenahay waa cid qaranimada Soomaaliland wax u dhimaysa annagu ma ogin wasiir toos loo weeraray guri agtiisa la weeraray guriga agtiisa ee la weeraray wax hadhay ma jirto amnigiina wuxuu noqday dab dhaxmooday amnigii Soomaaliland maanta wixii ka dibadeed wuxuu noqday dab dhaxmooday ayaan leeyahay marka waxa weeyaan ninkan wasiirka ee hadlay ee la leeyahay ninkan amniga u qaabilsan kolkan hadalkiisii taxraacnay annagu qorshaha isagaaba ka dambeeyaan leenahay isagaaban uga daba fadhinaa oon leenahay warwaxan wasiir lama weerarina agtiisa laysku ayadana ad leedahay waradaha ka dambeeyey yaa kan wixii ka dambeeyey qorshaha eed adigu ka dambeysay wasmiixa maxamed cilmi tv ga caalamiga star magaalada Boorama.